kulanti wacan wadaagsan daawadayaal idilahaantiin meel kasta waa daafaha caalamka aad ka joogtaan halkan waa jannaalkana libaaxyada geeska waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idinkugu heenana waxaa ka mid a dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo shaacisay in dib u dhis xooggan ay u baahan yihiin ciidanka difaaca cirka ah ee soomaaliya jabuuti oo maanta xabsiga dhigtay saraakiil lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen afgembi fashilmay oo ka dhacay dalkaasi soomaaliya aserbaijan oo ka wada hadlay iskaashiga labadaasi dal intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadaan idinkugu soo baahin doonno inta aynu ku guda jirno baahinta warka libaaxyada geeska haddii aad nagu cusubtiin subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada haddii jeer sida joogtadeenu halkan aynu ugu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya xogaha wararkeenna daawad qodob walbo oo warkan ka mid a aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qaybta ma u baahi qabtay barashada qur-aanka iyo culuumta islaamka ma u baahi qabtay inaad barto qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduuniya aakhiraba oo ma u weyday wakhti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa waalid waxa uu dugsiga al-ixsaan online qur-aanka aha qabtirayaa baahidaas oo idil waxa uuna kuu diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa al-ixsaan online qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macallimiin heerkooda aqooneed uu aad u sarreeyo fursadaha idin hayso xarunta al-ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka qur-aanka kariimka ah barashada hingaada carabiga muddo kooban barashada ducooyinka barashada siirada rasuulka sallallahu calayhi wasallam barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee soomaaliga ah wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda mar kale kulan aboon saaxiibyaal daawadayaal soo laabasho waxaan aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeenna aad ku daawateen dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa shaacisay in ciidanka cirka soomaaliya u baahan yihiin dib u dhis xooggan saraye guuto maxamed sheekh cali oo ah taliyaha ciidanka cirka ah ee soomaaliya oo maanta ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayey sanadguridii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka cirka soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka cirka soomaaliya ay u baahan yihiin dib u dhis iyo qalabeen iyo in dib loo dhiso ciidanka cirka ah oo aada muhiim ugu ah dhidibada in loo aaso ciidanka cirka soomaaliya uu sheegay inay muhiim tahay in loo helo dhaqaale ku filan oo ciidankan soo saari kara in dalkooda hooye ay ka difaacaan dhinaca cirka taliyaha ayaa warbaahinta la wadaagay in qorshaha dib u dhiska ciidankan 10 sano ka hor ay dowladda turkiga ay soo gudbisay islamarkaana qorshahaas uu yahay mid ay doonayaan in dhowaan lagu howlgalo balse waxa uu nasiib darro uu ku tilmaamay inaysan jirin cid isku dayda in qorshahaasi la dhaqaajiyo balse waxa uu caddeeyey in dhowaanahaanba ay jireen rajo muujinaysa in ciidanka cirka soomaaliya dib u dhis ballaaran lagu sameynayo saraye guuto maxamed sheekh cali ayaa hadalkiisa waxa uu intaas uu ku daray in ciidanka cirka soomaaliya ay muhiim u yihiin difaaca qarnimada soomaaliya waxa uuna ku dheeraaday ee ka sheekeynta muhiimadda gaarka ah ee taariikh ahaan ciidankan ay u leeyihiin difaaca cirka uu sheegay in xilligan baahi weyn loo qabo waxa uuna caddeeyey in sidoo kale ciidanka ilaalada xeebaha soomaaliya sidoo kalena muhiim tahay in dib loo yegleelo waxa uuna sheegay in ciidanka cirka iyo ciidanka ilaalada xeebaha soomaaliya ay yihiin laba ciidan oo dubdhexaad u ah qarannimada soomaaliya uu sheegay inay muhiim tahay in mudnaan gaar ah la siiyo dowladaha ugu quwadda weyn ee dunida ayaa ku baratamaya sidii ay dowlad walba ay u hanan lahayd kalsoonida dib u dhiska ciidanka cirka soomaaliyeed dowladda turkiga iyo dowladda ruushka ayaa ah labada dowladood ee sida weyn markan ugu baratamaya in ciidanka cirka soomaaliyeed tababar ay siiyaan waxaana turkiga lagu xusuustaa garab istaaga iyo sidoo kale taageerada militari ee soomaaliya la garab taagan yihiin iyadoo soomaaliya u tababartay ciidamada kala duban ee xoogga dalka soomaaliya kuwaas oo kale ah ciidamada gorgor booliiska sida gaarka u tababaran ee haramcad ee qaabka militariga u howlgala saldhigga ugu weyn ayay ku leeyihiin turkiga duleedka magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaana dowladda ruushka ay sheegtay in dhowaan ay dib u soo celin doonto taageerada militari ee soomaaliya siiyaan waxaana cutubkii ugu horeeyey oo tababar dhinaca ciidanka cirka soomaaliya soo qaata lagu wadaa in ay dowladda ruushka
ay gaarsiiso dalka Ruushka gaar ahaan magaalada Moscow halkaas oo ay toobar heerkiisu sareeyo ku soo qaadan doonaan. Djibouti ayaa waxay xabsiga dhigtay isla markaana ay ku soo rogtay ilaa amar dambe inuusan dhaqdhaqaaq sameyn karin taliyaal uu ku jiro taliyaha ugu sareeya ciidamada dalkaas kadib markii afgembi fashilmay maanta uu ka dhacay dalka Djibouti. Dowladda Djibouti ayaa saacadii la soo dhaafay waxa ay xabsi ay dhigtay taliyaasha ciidamada booliiska iyo militariga dalkaas, kuwaas oo looga shakiyay inay qorsheynayeen in ay si awood ah madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele ay ugala wareegaan xukunka dalkaasi, sida ay caddeynayaan warar madax bannaan oo la helay taliyaha ciidamada militariga ee dalka Djibouti General Zakariye Sheikh Ibrahim iyo taliyaha booliiska Cornel Abdullahi Farax ayaa ciidamada nabad sugidda iyo ilaalada madaxtooyada la dul dhigay, kuwaas oo aan ka bixi karin guryahooda. Taliyaha ciidamada militariga Djibouti General Zakariye Sheikh Ibrahim ayaa ciidankan hogaaminayay ilaa markii xurriyadda ay qaadatay Djibouti, iyadoo uu madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele uu ka walwalsan yahay in xukunka Djibouti la dhaafiyo. 22 sano waxaa in ka badan dalkaas maamulaya Ismaaciil Cumar Geele oo haya hoggaanka dalka Djibouti, waxaana lagu eedeeyay in Ismaaciil Cumar Geele uu dalka Djibouti uu ka dhigay dal kalitalisnimo ah, waxaana si weyn looga dareemay afgembigan dhicisoobay guud ahaan magaalooyinka dalka Djibouti. Waxaana Ismaaciil Cumar Geele goorsii horeysay lagu eedeeyay in uu ku guul dareystay inuu xakameeyo isla markaana uu dib u soo celiyo shirkad gaar ah kuwa oo ah in ay ka shaqeynayaan dhaqaalaha dalka, soo sudhicisa iyo sare u kicisa uusan madaxweynaha dalka Djibouti uusan awood xoogan uusan u lahayn. Dalka Djibouti ayaana waxaa markan laga dareemayaa xaalad hubanti la'aan ah, maadaama taliyaha ugu sarreeya dalkaasi xabsi guri laga dhigay kadib markii looga shakiyay in afgembi dhicisoo maanta ay la damacsanaayeen madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele. Saaxiibyaal, markan haddii aynu eegnana Soomaaliya, Azerbaijan ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga mudane Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa maanta uu Talaado ah qadka taleefoonka waxa uu wada hadal kula yeeshay dhigiisa arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan mudane Zeyhun, iyagoo oo ka wada hadlay horumarinta xiriirka laba geesoodka ah ee labada dal. Labada wasiir ayaa wada hadalkooda ku lafaguray sidii ay labada dowladood ay u yeelan lahaayeen iskaashi dheef wadaag ah oo taabanaya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, ganacsiga iyo waxbarashada, waxayna hoosta ka wada xariiqeen muhiimadda ay labada dal u leedahay horumarinta calaaqaadka ku qotoma danaha qaranka ee labada shacab iyo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Azerbaijan. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka, ahee Janaal Kanali baaxadda geeska aad ka daawanayseen, waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkii saxiinta, intuu kulmi doona nabaaddiinu.